dadka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa cabasho ka muujiyay burbur maamulka Hirshabeelle ay u geysteen goobihii ay ku ganacsanayeen. Amar ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa lagu burburiyay suuqa, waxa ayna saameyn ballaarani ku reebtay dadka danta yar, kuwaasi oo ku ganacsada hareeraha suuqa iyo miisas yar yar oo ay hordhigteen dukaamada waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Jowhar. Hadda dadka qaar ayaa waxay isticmaalayaan dallado iyagoo gabaad kaga dhiganaya qorraxda iyo roobabka mararka qaar ka da'a gudaha magaalada Jowhar, halka kuwa qaar ay joojiyeen guud ahaanba shaqadii ay ku maareynayeen nolol maalmeedka qoyskooda. Iyadoo intaasi ay jirto, ayaa waxa ay dadka sheegayaan in hadda laga qaado cashuur, mana jirto qorshe cad oo u dejiyay maamulka Hirshabeelle shacabka ku ganacsanayay hareeraha wadooyinka. Lama oga sababta loo burburinayo, inkastoo warar suuqeed ay sheegayaan in wadooyinka la doonayo in dib u dayactir lagu sameeyo. Dowladda daryeelanka sugayna nagula ma soo noqonin. Dumiska taa inay dadka duminayaan ay wataa inay dowladda wadato anagu war buu mahayn, laakiin amarka waa raacno waa yeelno, amar diida ma suubinno. Haddana meeshaan waxaan iskaaga nimidna, haddana uun qof gaaji guri ku hayso ma fadhi karto. Gaajadii xoolihi dadoobo ku xaraysan, jawaantaana iska xirxirna, haddana saddex maalmoodaan joognaa, dhowr iyo toban birni waa iska xaraysneen. Hadda dowladda sharafta lownaku waxaan garmaan gacan qabasho inay meel noo habeen dejiyaan. Guri dullo cid gurigeed dusheesaan deganayna walbaan wax ka dadayayna dusheena unuga amarka waa fulinay dooda gacanta iida gacan weyn mahayna geynaysa iida u taala anag dharaan deyn xasa abu kar uga soo qaadnay inta lacag nagu leeyahay ilaahay subxaana qaadiraa. Waxaan ku leeyahay sabti walba wixii naga go'o aan iska dhiibi jirnay, wixii naga soo korbaxana waa ku noolaa jirnay. Haddii la yiri waxaan ku leeyahay meesha risaqa ka raadsaysa dumi, amarka dowladdana aan diidin oo wixii aan duminay. Waxaan ka rabnay inay daryeesho ay meelo aan ku shaqaysano risaq ka raadsana ayna geyso, ma aysana yeelin. Shan iyo toban maalmood ayuu dharkayna xareysnay, annaka garoo raadisaana juuci jahanna baa la yidhi. Annaka dhimasho dhimasho waxay noo dhaanta malaho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa amarkeeda waa yeelnay, shacbigeeda yaanahay, dadweynaheeda yaanahay, inayna daryeesho oo goobo aan ku ganacsano ayna geyso risaq ka raadsano. Annaka koombada garoorka aan raadinaa wax ka weyn mar waa lagu xeranaa guryaagi lagaala wareegaada oo waxaa ku leeyahay risaq raadisaaba tahayo wixii xoolii islaameed haddii lagaa waayo waa lagu xeranaa anba waxaan ku leeyahay wixii hantileeda lagaala wareega guryaagi lagadanaa. Dowladda sharafta leh sidii aan u qadirinay codsigeeda aan u yeelnay duminay orax fadhiisanay dayacanahay inay ayadana noo daryeeshay hoynoo yeeshoon ku ganacsano risaq aan ka raadsanaa ku codsanaynaa dowladda. Dhib ku jira waxaa jiro meeshaan hoosaa noo dhisnaay, hooska waa nagala dudumi, oraxdanaa fadhinaa, wax mataqaanaa oo qorshe aho mataqaanaa oo wanaagana ma haysano, oraxdanaa fadhinaa. Waxaan ka codsanaynaa meeshaan cashuuraa nagala qaadi jiray oo ardiye ardiyadii hadda sidii ay u socotaa bannaan aanu fadhinaa. Marka waxaan codsanaynaa caalamka meeshaan qayladhaantan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan maamulka Hirshabeelle ay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaalay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Shariif Suuriya, Xaashi, Kalsan TV, Jowhar. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.